wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela oo dhaca Koonfur Ameerika, mudane Felix Balasansi, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee dhinacyada kala duwan leh. Labada wasiir ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen kulanka labada wasiir oo qadka taleefanka ahaa ayay si gaar ah diiradda ugu saareen sidii labada dowladood ay u yeelan lahaayeen iskaashi dheef wadaaga oo taabanaya dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid ayaa dhigiisa dalka Venezuela mudane Felix waxa uu la wadaagay fursadaha dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga ka jira Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya kaga go'an tahay in labada dowladood ay yeeshaan xiriir qoto dheer oo ku qotoma danaha labada shacab iyo labada qaran, iyadoo Soomaaliya iyo Venezuela ay noqonayaan saaxiibo dhow oo dib u soo celiya xiriirkoodii taariikhiga ahaa. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela Felix Balasansi ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Venezuela inay sare u qaado xiriirka dhinacyada kala duwan ee iskaashiga ku saleysan ee ay la yeelato Soomaaliya, iyadoo dalkan uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ay ka midaysan yihiin dhinaca deganaansho la'aanta siyaasadeed, isla markaana ay muhiim tahay in uu yeesho saaxiibo dhow maadaama culays uu ka saaran yahay dhinaca Mareykanka. Culinda cadda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.